daawadayaal ku soo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Guulaha dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ah la qarinayay ayaa iminka la soo shaacinayaa, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u tahay guulo dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn gaartay kadib markii arrimaha badda iminka la galayo. Dowladda ayaa diyaarsatay ciidamadii badda Soomaaliya loogu talagalay in ay ilaaliyaan ceelasha biyaha ama ceelasha shidaalka ee Soomaaliya laga qodanayo, isla markaasina ay tahay dakhliga Soomaaliya ka soo galaya halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay ogaatay in halkaasi shidaal uu ku jiro ayaa waxa ay tababar ciidan ee dhanka badda ah u dirtay dowladda Turkiga, isla markaasina maraakiib deyn ahaanna ka dalbatay dowladda Norwayn ayaa iminka gebagabi ah. Dowladda Turkiga ayaa diyaarisay ama diyaar ka soo dhigtay 7,500 oo ciidanka badda ah oo aad u tababaran, isla markaasina lagu qalabeeyey qalab kasta oo u baahan ciidamada ay adduunka isticmaalaan. Dhanka kale, dowladda Norwayn ayaa sheegtay in ay diyaar ka dhigtay maraakiibtii ilaalin lahaa xeebaha badda Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha shidaalka oo ku jiro muddo 30 sano ah. Kadib, Norwayn ayaa sheegtay in ay maraakiibtii ugu dambeysay ee dagaalka ee badaha adduunka ay sameysay, isla markaasina taariikh ay tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dadaalaysay in ay dib u soo celiso hantida badda Soomaaliya, isla markaasina maraakiib casri ah ka dalbatay Norwayn. Norwayn ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba diyaarisay maraakiibtii laga dalbaday, iyagoona lagu qalabayn doono ciidamadii ay soo tababareen 7,500 oo ciidanka badda ah, isla markaasina aad u tababaran oo aad moodid in ay soo tababareen Ruushka. Si kastaba ahaatee, ciidamadaasi iyo maraakiibtaasi ayaa iminka loo diyaarinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dowladdii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud ay heshiis la gashay dowladda Holland, laakiin heshiiskaasi waxaa gebi ahaanba burburiyey ama ka baxay dowladda hadda talada haysa ee Farmaajo, taas oo aaneynaysa inuu musuqmaasuq xoogan ka jiray, isla markaasina heshiisyo cusub oo kala gashay madaxweyne oo la galay madaxweyne Farmaajo. Heshiiskii Xasan Sheikh Maxamuud oo galay oo dowladda Holland la galay ayaa gebi ahaanba laga tilaabsaday. Isku soo wada duubo, waxaa hadda gabagaba ah ciidankii iyo maraakiibtii xeebaha Soomaaliya ilaalin lahaa. Waa taariikh cusub, waa nolol cusub, waa mustaqbal cusub, waa Soomaaliya cusub, waa guulihii abid ee ugu waaweynaa ay dowladda Soomaaliya gaarto, waxaana lagu dhawaaqi doonaa guulahaasi bisha dhexdeeda ama ugu dambeyn bisha dambe, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaasi markii ay soo bandhigaan ayaa waxaa la yiri madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Khayr waa guulihii ugu waaweynaa abid ay ku faani doonto, isla markaasina madaxweyne ka dambeeyaahi uusan arrintaasi samayn karin. Si kastaba ahaatee, taasi ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxay rajaynaysaa inay mar qura soo bandhigto ee kaga farxiso ummadda Soomaaliyeed. Taasi ayaa noqon doonta mucaarad iyo muxaafid inay ku wada farxaan mar allaar markii arkaan maraakiib iyo ciidan tababaran oo shidaalka Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya toos u ilaalinayo. Taas ayaana aamini doonaan qof kasta oo mucaarad, ayaa la yiri. Si kastaba ahaatee, warbixinadeen xaya ayaa kusoo tumin doonaa haddii wixii kusoo kordha arrimahaasi. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa lagu casumay kulanka madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa lagu casumay wadahadallo kaf oo wadahadallo la filayo inuu Nairobi ku yeeshaan madaxweynaha Kenya iyo Soomaaliya Uhuru Kenyatta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation oo xogtaani heshay caalamsida media. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred ayaa arbacadii casumaad u gudbiyey Abiy Axmed oo kulanku kula kulmay Addis Ababa, taasoo qeyb ka ah dadaalka wax loogu qabanayo xiisadda xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Ilo wareedyo ku dhow wasiirka ayaa sheegay in la doonayo kulanka la qorsheeyey ee Uhuru iyo Farmaajo lagu dhigay shir madaxeed 3 geesood ah, ayaa la yiri. Si kastaba, Abiy ayaa weli aqbalin casumaadda uu geeyey ninka lagu magacaa wasiirka arrimaha gudaha si ka duwan Farmaajo oo durbadiiba aqbalay, waxaana lagu waramayaa in Abiy jawaab laga sugayo is-iminka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fariid ku qaabilay Filla Soomaaliya Isniintii, kana gudoomay casumaadda ugu dimid madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageera dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwa Kenyana ay taageeraan maamul goboleedka Jubbaland, isla markaasina dana gaar ay kala dhexeeyaan maadaama halkaasi xad ay kala yihiin. Tan iyo markii uu xukunka qabtay ra-iisul wasaare Abiy, Itoobiya iyo Filla Soomaaliya ayaa aad isugu dhawaaday, isla markaasina hal meel kasoo wada jeestay. Toddobaadkii tagay, Abiy ayaa ahaa kii fududeeyey wadahadalladii telefoonka ee Farmaajo Uhuru kadib
markii uu madaxweyne farmaajo u sheegay inuu waco uhuru si xiisadda loo qaboojiyo. Wadahadalkii telefoonka ee xiga ee farmaajo uhuru ayaa xiisadda qaboojiyay, taas oo muujisay sida abiy uu saameyn ugu leeyahay farmaajo iyo uhuru kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya master cawid ayaa kulankaasi la soo qaatay dalkaasi kenya, islamarkaasina safarka xiga uu noqon doono madaxweyne farmaajo. Aqbalitaanka ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa iminka la sugayaa. dhinaca kale, talyaaniga iyo soomaaliya iyo hay-adda UNDP oo heshiis saddex geesood ah kala saxiixday. Wasiirka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane cabdulqaadir axmed khayre cabdi ayaa maanta ku saxiixay muqdisho ka markhaati ahaan heshiis ku saabsan qaab maamulka u dhexeeya dowladda talyaaniga iyo barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay ee UNDP, iyadoo talyaaniga ku deeqay 2 milyan oo yuuro oo taageero maaliyadeed ah sanduuqa qaramada midoobay ee bax wadaagta la kala ah UN-ka MBTF ee Soomaaliya. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale dhinacooda ka saxiixay safiirka jamhuuriyadda Talyaaniga ee federaalka Soomaaliya mudane Alberto, wakiilka barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay UNDP ee Soomaaliya mudane Jokel Mason, iyo agaasimaha wakaaladda iskaashiga Talyaaniga mudane Guglielmo ayaa liyiri Jordan ayaa lagu soo gaabiyay magaciisa. Heshiiskan ayaa waxa uu ka qayb galay sanduuqa qaramada midoobay ee baxwadaagta kala duwan ee UNMBTF ee Soomaaliya. Soomaaliya UNMDP ayaa waxaa ku isla dhammaystira si ogol ah oo jaanqaadid leh waxyaabaha la taabagelinayana, iyadoo loo marayo xarunta horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya SDRF ayaa layiri, oo ay kala maamulayaan Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika. Sanduuqa Qaramada Midoobay ee baxwadaagta kala duwan ee UNB ee Soomaaliya waxaa loo dejiyey inuu shaqeeyo muddo 10 sano oo ka bilaabata 2014 socon doontana ilaa iyo Diseembar 2024. saxiixa heshiiskani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xaamud Cali Xasan, agaasimaha waaxda Yurub iyo Ameerika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Cabdiladiif Maxamuud Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, shaqada iyo arrimaha bulshada. Si kastaba ahaatee, dowladda dhammaantood ayay waxay wada saxiixeen 2 milyan oo yuuro sida warbixinta lagu sheegay. waxaa kale dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay kororteen tirada dadka ay u karantiishay coronaviruska ee dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzia Abiy Kirnuur ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka ay u karantiishay cudurka ku faafay caalamka ee coronaviruska, iyada oo markii ugu horreysay la ogaa keliya 1 qof. Ayaa wasiirka waxay iminka sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya karantiishay ay tahay 4 qof oo ka yimid dalka uu saameeyey cudurkani aadka u faafay. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10-kii bishan, halka 3 kalena ay dalka soo gaareen maanta, sida ay sheegtay wasiir Fawzia. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi waxay tiri in dadkaasi hadda lagu hayo meel gaar ah oo lagu talagalay, isla markaasina ay caafimaad qabaan ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee coronaviruska, ayay tiri. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa markii ugu horreysay shalay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay mid caalami ah, isla markaasina oo macnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka adduunka, ayaa yiri. Hay-addaasi ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo hadda caalamka laga xaqiijiyey 100,000 waxaa layiri 118,000 oo kiis oo ah cudurka, oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19, iyo dhimashada oo in ka badan 4,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen. Waa caalamka oo idile 3 dal ee ugu xun ee cudurkani u saameeyey ayaa kala ah China, Italia iyo Iran, islamarkaasina xasuuq badan ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka caafimaadka ayaa soo saaray war saxaafadeed, islamarkaasina ay ku sheegtay in dadkaasi iminka la karantiilay.